madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa baajiyay booqasho rasmi ah oo uu ku tagi lahaa waddanka Denmark, taasi oo ay sabab u noqotay hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha waddanka Denmark. Madaxweynaha ayaa qorsheynayay in uu booqdo waddanka Denmark 2 bisha September kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay boqoradda waddankaasi. Intaasi kadib, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa tilmaamay in uu Mareykanku xiiseynayo in uu iibsado jasiiradda Greenland, taasi oo ah ismaamul ka tirsan waddanka Denmark. Ra'iisul wasaaraha waddanka Denmark ayaa arrintaasi ku tilmaantay mid aan caqli geli karin, waxayna intaasi ku dartay in ay rajaynayso inaanu madaxweyne Trump aynu ka go'nayn inuu jasiiradaasi iibsado. Isagoo shaacinaya baajinta booqashadiisa, ayuu Trump barta uu ku leeyahay Twitter-ka ku soo qoray, Denmark waa dal cajiib ah, dadkiisuna wanaagsan yihiin, balse hadalka ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha waddanka Denmark ee ah in aysan wax xiisaa u qabin in ay madaxweynaha Mareykanka kala hadasho iibsashada jasiiradda Greenland ay ku dhalisay in uu baajiyo booqashadii uu ku tagi lahaa waddanka Denmark. Afhayeenu hadlay aqalka cad ee looga arrimiyo waddanka Mareykanka ayaa xaqiijiyay in uu Trump baajiyay booqashadii uu ku tagi lahaa waddankaasi. Waa xiriir koosaar wararka telefishinka madaxa bannaan Star TV.